مدح دغميت كاسياسيين تايسو بدلي ايا قداها سومالي لان كسو بدنا ايي سنده يوغدن بي يغو هرسي اداي قول درويون واوين واي كو كتاهاي اناي مجارة حبابيا شعبكا يسيد اوكالي دموقراطية دا وحانا كميدا رقع عالان كاوسي دا بغور عثمان او محمود بورمدو او مدوين كي يوغدن بي سيد بدميرها معارضات اداق او كالي هريمي حكومة دا مدحوين بيه كد سلطان سعيد يوسف دعالي او احمد كميد اه عقاشة او وين باشا باريقا برعوه ايا كميد اه رقا كبت باديين اي سياسة دا كوميلمان هادا بغور عثمان او محمود بورمدو ايا سلطان سعيد يوسف كما ايا كوحد لكاراه افقا ديگان كباريقا برعوه محوية هاي سيقالادات كواوين ايا او كوكا عاي بغور عثمان او محمود بورمدو ايا مدح دقاميات كاكالي اي سياسة دا كوميلمي قداها سومالي لان والمحنتين ننها ايا ينكوقض بينينا mid ka mid ah madax dhaqameedka iyo uqaasha ugu sharafta badan geeyiga Soomaaliland sidoo kale ugu dhowrsan amaan duule dadkiisa iyo deegaankiisa la dareen ah sidoo kale na sheegay daandaasiga iyo duulaanka ay huwantu ku soo qaaday in ay ka hortagaan iyo boqor Cismaan ama Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka siyaasada ku milmay ee debedmeerka ku ah mucaarad ayaa fooda isku daray warbaahinta Soomaalida saacadihii la soo dhaafay بغور عثمان او محمود بورمدو او مدوين كيو قدن بيسي هو انت مقالة الله سعانو ضلع عرقتها تاسينو او قول ليه يهين حكومة دا مدحوين موسى بيه عبدي اي قول درو افكترتو ايا وحا او شاقاي نبت قليد اوه انا يدانو تهاي انا انا كم عرمين اساق او خورين او شاقاي انو ديگان كيسا يدد كيسا لا دارين يو قوان يه مر كالي ايو سبقور كو كل احضاي قوان كاه يدارين كا دد كيسو وقت كان حادر كاي كومي دي سيهين waxaa uu sheegay Sultan Saciid Yusuf Duale oo kamid ah gudida guunka ah ee beesha Habarjeedo in hadalladii uu sheegay warbaahinta mariyay aanay ahayn kuwa u dan ah deegaanka ay ka soo wada jeedaan beesha bariga Soolna ay ka toogayaan nabadgelyo iyo in abtinimo lagu wada noolaado iyadoo boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow deegaankaasi uu dhalay oo hooyadiisa ay ka soo jeedo hase yeeshee warbaahinta xuquuqaalo dabagal iyo sidoo kale baaris dheeraad ah sameysay ayaa waxa ay soo ogaatay saacadihii ugu dambeeyay boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow inay aragtidiisu tahay tangaraadada magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool dan siyaasadeedna uu ka dhaxarko maadaama uu waqtigan xaadirka ah dalka debedmeer ka yahay gufta siyaasadeed ee u dhaxaysa isaga iyo xukuumadda madaxweyne Biixina ay taasi sababtay بغور عثمان او محمود بورمدو ايا سي عاد حيندابك سومالي لانو قبحي اساق او وحكا صور لساي دولة دائمينك كتشتاه سوماليا وحان او كمبت نقضي سياسيين تاوقو اوين جايقا سومالي دا اساق او عمامة ديه يصيد او كالدوب كي داقان نمان الدقاي يضو يصيد اتا هاي ديگان كباريقا برعانا وحاقو آنكو داقو اياه قورتي دا واوين يو قد دا قونكا اه باشاسي ايلاد وحان وقتigan حادر كاوكيلوغا سلطان سعيد سلطان يوسف kaasi oo ku dhawaaqay inay deegaankiisu hadii duulaanka qaawan laga joojin waayo ay wax iska celiyaan maadaama xulufada bariga Sool ay qaateen culad qaawan oo ay ku sameynayaan gobollo ay Soomaaliya kula midoobaan oo waqtigan xaadirka ah aanay haysan iyagoo laba degmo oo kaliya ku leh Soomaaliland gudaheedana ay saddex gobol ka sheeganayaan boqorka iyo suldaanka oo isku deegan hoosad ka soo jeeda ayaa isku aragti ka ahaatan markii hore hase yeeshee duubkan dhaqan ee siyaasadu ay bedeshay ayaa aragti kale qaatay oo isaga keligiis u dan ah marka la eego sooyaalkiisa boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow ayaana waqtigan xaadirka ah aan ku hadli karin afka dhaqanka ee beelaha Habarjeedo marka loo eego wadada uu maray iyo weeraha uu isticmaalayo oo ah kuwa ka baxsan qaranimada iyo jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland oo beesha uu ka soo jeedo ee bariga Burcana ay u tahay udub dhexaad